warki oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray wadankaasi Qatar sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Maryam Hussein Jibriil ra'iisul wasaar Qeyre ayaa ka mid ah madaxda lagu casuumay shirka Doha From oo sanadkii hore ka qayb galay shirka waxa furi doona wasiirka arrimaha dibadda dawladda Qatar aan ra'iisul wasaar ku xugeenka Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani waxa madaxda ka qayb galaysa ka mid ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyo madax kale ra'iisul wasaar Qeyre ayaa shirka ka jeedin doona khudbado uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka hormarad iyo ismaansay dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo socdaalka ra'iisul wasaar Qeyre ee Qatar ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dalku u galay xiisad siyaasadeed oo aan filaynin kadib muunshin la keenay madaxweyne farmaajo kaas oo uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaan galabta waan babaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Qeyre iyo wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha oo ka helay boqosho rasmi ah boqorka wadankaasi waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan waxaan la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo wadankaasi sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb gali doonaa Doha Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017kii kaasoo isugu yimaadaan hay'adaha caalamiga ah dunida human rights ka wada hadla waxaan looga hadlaa mowduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha kobcinta kaabayaasha wadamada arrimaha xuquuqda insaanka iyo siyaasadaha dunida lagu gorfeeyo ra'iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay'adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta marka saasaan maanta isugu imaanay Qatar ayaa lagu tilmaamaa in ay si weyn u taageerto dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo waxa horay uu jiray dhaqaalo ay ugu deeqday iyo ballanqaadyo mashruuc horumarneed oo ay ka fulinayaan Soomaaliya Maryam Xuseen Jibriil Soomaali News TV magaalada Muqdisho